بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعينه على امور الدنيا والدين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه ومن تبعهم باحسان الى يوم الدين السلام عليكم ورحمه الله وبركاته ولا ليال وحين نسكت ان شاء الله تعالى ان اينك su-aasha so, dadku inta badan ay isweydiiyaan ee eh, ah waxaan rabaa inaan arko ama riye aan ku arko nebiga calayhi salaatu wasalaam ee eh, maxaan sameeya n run ahaantii inaad aragtid nebiga sala allahu calayhi wasallam waxay ka mid tahay nicmooyinka ugu waaweyn sababtoo a nebigu calayhi salaatu wa salaam wuxuu dhahay من رآني في المنام فكأنما رآني أو كما قال عليه الصلاة والسلام عد الرؤيا يقاركت معناها الرؤية يقاركت وي أركت الروحاس محايا لي لأن الشيطان لا يتمثل بي الشيطان كيسكو ما كي متلو كي أكيسي الشيطان كويلي صورة النبي محمد صلى الله عليه وسلم sidaynu la soconno shayddaankuu ciduu doonu iska soo dhigi karaa oo qof bini aadamu buu iska soo dhigi karaa laakiin weligiiiskama dhigi karaayo suuraddii rasmiga ahayd ee uu lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam sababtoo ah ilaahay baa ka xaaraantimay markaa ruuxii arkay nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa marka ugu horraysa la weydiinaya hadda sifee sidee bu u ekaa ruuxaas haddii uu waafaqo suuraddii nebiga calayhi isalaatu wasalaam ee axaadiistu ainoo tilmaamtay qaadku u egkaa markaa wuu arkay ruuxaasi nebiga calayhi salaatu wasalaam waayo haddaba sidee baan ku arki karay inta badan walaalaya yaal culummadu markiy ka warramaysa arrintan waxay soo arooriyaan qisada caanka ah ee ninkii macallinka ahaa ama murabbigii barbaarinaya carruurta ahaa ayaa waxaa dhacday wiil ka mid a ardaydiisii baa uuu yimi oo wuxuu dhahay waxaan rabaa inaan arko nebiga calayhi salaatu wasalaam xabiibka muxammed inaan arka buu yihi macallinkii wuxuu dhahay markaa haddaad doonaysid nebiga inaad aragta sal allahu alayhi wasallam caawa awaanku marti sooraya anaa ku macsuumaya caawo gurigayga kaalay ka wuu kaxeeya markaa gurigiisuugu geeye habeenkii kadibna cashadii buu siiyey cuntadaas oo ay milix badan iyo cusbo badan buu ku daray subxaana allah mm -hmm. wiilkii wuxuu dhahay macallinoo waxaan u baahanahay biyoana cabbo wuxuu dhahay macallinkii murabbiga ah ee wax barbaarinaya maya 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 biyo cabbi maysid sowma rabtid inaad aragtid xabiibka moxammed sala allahu calayhi wasallam biyo cabbi maysid mana dhowaanaysid wuxuu dhahay samcan wadaac waa ku maqlo waa ku dhegaysanay habeenkaah wiilkii wuxuu ka dhargay xunto milix badan cusbo badan oo dhanaan badan waana loo diiday biyihii isagoo haraadano oon uu hayo ayuu seexday subaxii salaadii subax markii la gaadhay buu wadaadkii soo kiciyey macallinka ahaa yoe wuxuu yidhi wiil yahow ka kac waa xilligii salaade markuu soo kacay ayuu weydiiyey maxaad aragtay xalay toole wiilkii wuxuu dhahay waxaan arkay webiyeyaal burqanaaya waxaan arkay baddii oo rogmanaysa waxaan arkay ilbiya ah waxaan arkay ceel biyo ah waxaan arkay darbiya yaallaan subxaana allah wadaadkii wuxuu yidhi bal u fiirsada walaaliyaal xikmadda culimmada ayaa afkooda laga helaa wuxuu dhahay ninkii macallinkae barbaaryaha ee murabbiga ahaa laqad sadaqat niyatuk wa sadaqat ru'yatuk niyaddaadu run bay sheegtay riyadaadina markaasay run sheegtay subxaana allah leano markaad seexanaysay baahi badan baad u qabtay inaad biya cabtid habeenkii markaad seexatayna biyaad ku aragtay bad webi il dar biyo yaallaan subxaana allah haddii aad nebiga calayhi salaatu wasalaam aad si dhab ahna u jeceshahay buu yihi macallinkii murabbigaahay wax barbaarinay وحد ست سهو أرك الله النبي عليه الصلاة والسلام ولو صدقت محبتك لصدقت رؤيتك هدا دارك الله ما يعني تعالك النبي عليه الصلاة والسلام دو قبت أهان لهيد وأي حقيقة أهان لهيد اي دبت هاي ريادة دون دب بين نقل لهيد والنبي عليه الصلاة والسلام وكو إيمان الله وحكشيكي وذاتك عانك أه ee macallinka iyo murabbiga weyn sheikh maxamed xasan xafidahu llah waracaah waa nin caanka ah dhammaan yacni caalamka islaamka o dhan waa la wada yaqaanaa sheikh maxamed xasan wuxuu dhahay wadaadkaas ninbaa ii yimi buu yidhi aniga oo meel masaajid ah ama meel gola a dadka muslimiinta wax ku baraay wiilku wuxuu leeyahay hooyaday baa ii kuu yeedhaysa shiikhow oo waxay doonaysaa maxamed xasan inaan la kulmo waayi wuxuu dhahay maxamed xasan wiilkii baan raacay waxaan tagnay buu yidhi meel qaryo ah ama meel yacni xaafad iska dan yar ah gurigii baan galay buu yidhi waxaa naga soo horbaxday wiilka ii yimi hooyadii oo ahayd islaam weyn oo waa yeel ah toddobaatan jir meelaha ah markaan arkay buu yidhi

oo maamaxay markaa cudurka iyo dawadaas waxay tidhi islaantii muddo saddex habeen ah maan arkin nebiga calayhi salaadu wasalaam wuxuu dhahay intuu cajabay oo dadkii gacmaha madaxa ay saareen oo kii afka qabsan karayo uu qabsado la yaabay ayay mar keliya waxay wada dhaheen dadkii oo habeen kasta miyuu ku iman jiray xabiibka moxammed sala allahu calayhi wasallam markaasay tidhi haa habeen kasta wuu iman jiray laakiin saddex habeen subxaan allah ma hayabay tidhi nebiga sal allahu calayhi wasallam wadaadku isagoo ka sheekaynaya wuxuu dhahay haweeneyda tan da'da ahe waa yeelka ah markaan la kulmayey ayaa waxay tidhi wuxuu yidhi yacni daqiiqad iska dhaaf daqiiqadee sakan yacni ilbiriiqsi afkeedu kama daalayo inay ku sallido xabiibka moxammed sal allahu alayhi wasallam wuxuu dhahay naftaydii baan xaqiray markaan dul istaagay markaa haweeneydaas sida ay ugu sallinayso nebiga sala allahu calayhi wasallam macnaha waad fahantay baan u malaynaya haweenaydaasi sababta ay habeen kastaba nebigu u soo siyaaran jiray ee usoo booqan jiray waxa weeye gabadh ku sallinaysa oo jacaylka uu ka dhab yahay ay u hayso xabiibkeeda moxamed sal allahu caleyhi wasallam سؤال شو جواب تيد واحد نقول يسأل ليال لو صدقت محبتك لرأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم هدي أي رنتها أو أي حقيقتها أو أي دبتها إن أتعشه النبي صلى الله عليه وسلم نبي ريا آيات كوارك الله محايا للنبي عليه الصلاة والسلام داتك عن سنة دي سراعين داتك قال دي مرتدين تأه ma soo siyaarto umana tago salla allahu calayhi wasallam dadka muslimiinta ah ee inta awooddooda isku dayaya inay ilaahay ka cabsadaan sidoo kalena jacaylka ay u hayaan nebiga sala allahu calayhi wa sallam uu ka dhab yahay oo ay xaqiiqa tahay oo ay waaqicda ay tahay nebigu calayhi salaadu wa salaam wuu soo siyaarta habeen kastaba maxaan markaa ku gaadhayaa jacaylkaaan u qabo nebiga calayhi salaau wasalaam waa adigoo badyo salligiisa sala allahu caleyhi wasallam sida haweenaydaas toddobaatan jirka ah xaafad dan yar iskaga nool dadku aanay aqoonin laa xawla walaa quwata ilaa billaah haddana ilaahay agtiisabay ka rajister garaysanta oo ay ka diiwaan gashan tahay xabiibka moxammedna habeen kasta wuu u imanayaa sa llahu aleyhi wasallam walaaliyaal jawaabtii waa intaa waa adiga oo sunnada nebigu caleyhi salaatu wasalaam raaca إيه تعايلك هذا النبي جو قبت عليه الصلاة والسلام أو كارد ابن قضا إلهي بنكبر ينا سبحانه وتعالى إنك يوحي إن جيو حي سلام بينه بينو أرزاقه إن أينو أرجن النبي عليه الصلاة والسلام في المنام وفي اليقظة ريو إيه سوتشد لبدا با إيه أينو إن جياله كوا للرفيقة مال انت قيامه هذا والله أعلم وبالله توفيق والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته